kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. barnaamijkeenan waxaad ku dhageysan doontaan xiisadda diblomaasiyadeed iyo dagaalka ka dhex qarxay Imaaraadka Carabta iyo Talyaaniga. Imaaraadka Carabta oo waqti kooban u qabatay in Talyaanigu ay kaga guurto saldhigga military ay ku leedahay dalka Imaaraadka iyo heerka uu gaadhay khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal waxyaabaha uu salka ku hayo iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. 25 bisha Juun jaridda difaaca wararka oo ku takhasustay arrimaha ciidamada waxay soo xigatay xubin ka tirsan guddiga difaaca baarlamaanka Talyaaniga Matteo Brogo in Imaaraadka Carabtu ay Talyaaniga siisay fursad ilaa iyo bisha July oo ay ku baxayso Talyaanigu ciidamadeeda saldhigga cirka ee Minhad oo ku yaala meel qiyaastii 15 mayl koonfurta ka xigta Dubai. sidoo kale isla boga difaacu wuxuu soo xigtay taliyihii hore ee ciidamada cirka ee Talyaaniga oo uu xaqiijiyay in dhammaan diyaaradihii Talyaaniga ay mar horeba ka baxeen saldhiggaasi oo ay ku hadheen kaliya xogaa qalab ah. ciidamada ciidamada Talyaaniga ee Imaaraadka ma ahayn tallaabadii ciqaabeed ee ugu horeysay ee Abu Dhabi ay ka qaato Roma toddobaadyadii la soo dhaafay. bishii Maarso ee la soo dhaafay Imaaraadka Carabta ayaa xidhay 49 sano jir ganacsade Talyaani ah oo lagu magacaabo Andrea Constantino oo laga qabtay hotel uu deganaa isaga iyo xaaskiisa. waxayna xidhan yihiin in ku dhow 4 bilood ilaa iyo haatan iyadoo aan wax dacwada aan lagu soo oogin ama xitaa si rasmi ah aan loogu wargelin xadhigani Roma. inkasta oo safaradda Talyaaniga dadaal ay ku bixisay sidii loo sii deyn lahaa muwaadiniinteeda, haddana dhammaan dadaaladaasi ayaa fashilmay. horaantii bishii Juun Imaaraadku wuxuu qaaday tallaabo muran badan dhalisay markii ay u diiday inay dhaafto diyaaradda Beyond 767 ee Talyaaniga oo uu la socday wasiirka difaaca ee Talyaaniga Lorenzo Gurini iyo tiro ka mid ah ciidamada militariga iyo saxafiyiin oo marayay hawada Imaaraadka iyagoo ku sii jeeday Afghanistan, halka oo wasiirka Talyaanigu uu socday inuu salaamo ciidamadiisa dalkiisa ee munaasabadda bilowga ka bixitaanka ciidamada shisheeyaha ee Afghanistan. xayiraadda Imaaraadka ayaa ku qasabtay diyaaradda uu la socday wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga in si degdeg ah ay ugu degto garoonka diyaaradaha ee Dammam ee Sacuudiga ka hor inta aysan bilaabin duulimaadkeedii Afghanistan iyadoo loo sii marayo waddo dheer. cunaqabatayntani laba filaanka ahayd ee Imaaraadku uu ku soo rogay Roma ayaa cadho weyn ka abuurtay Talyaaniga iyadoo safiirka Imaaraadka u fadhiya Talyaaniga Umar al-Shamsi looga yeedhay Talyaaniga si uu u gaarsiiyo Imaaraadka Carabta dhambaalka diidmada ah iyo ciilka ee ku saabsan dhacdadaasi, balse Abu Dhabi sida muuqata dhag uma dhigin diidmada Talyaaniga. waxayna Imaaraadku ku dambeysay caydhinta xogaga militariga ee Talyaaniga ee saldhigga militariga ee Al-Minhad, waxayna tani sifaysay in xiriirka labada dhinac uu ku socdo meeshii ugu xumayd. inkasta oo mid walbaaba uu danaynayo in xiisadda hoos loo dhigo oo ay ka mid tahay Abu Dhabi oo ka gaabsatay inay soo saarto wax faalla rasmi ah si ay qiil ugu bixiso siyaasadeeda ciqaabta ah ee ka dhanka Talyaaniga. inkasta oo Abu Dhabi iyo Roma aysan soo saareen sharaxaad rasmi ah oo ku saabsan sababaha khilaafkani iyo xiisadda ka dhaxaysa, qoraal uu qoray bogga difaaca oo soo xigtay wakiilka guddiga difaaca baarlamaanka Talyaaniga Matteo Brogo oo ka tirsan xisbiga Forza oo uu aasaasay ra'iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga Silvio Berlusconi, waxa uu si maldahan u sheegay sababaha ugu weyn ee khilaafkani uu salka ku hayo. xildhibaanka Talyaaniga wuxuu sharaxay in khilaafka ay sabab u tahay go'aankii wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Luigi Di Maio ee uu ku mamnuucay dhoofinta hubka ee Imaaraadka iyo Sacuudiga bishii January ee sanadkani, isagoo carabka ku adkeeyay in qiimaha militariga ee Talyaaniga ee maalgashiga labada wadan ee khaliijka lagu qiyaasay 58 bilyan. wuxuuna xusay in Faransiisku uu hamuun u qabo inuu ka faa'iideysto fursadahani. dhammaadkii sanadka 2020 xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya Roma iyo Abu Dhabi wuxuu u bilowday si tartiib ah inuu xumaado kadib markii dawladda Talyaaniga ay joojisay ogolaanshaha hubka looga dhoofiyo Imaaraadka iyadoo la raacayo
sharciga lambarkiisu yahay 185 iyo 1999 kaas oo mamnuucaya hubka ee dalalka ku xadgudbaya xuquuqda aadanaha. waana markii ugu horeysay ee sharcigani baarlamaanka Talyaanigu uu dhaqan geliyo. dhowr isbuuc kadib baarlamaanka Talyaanigu wuxuu saxiixay go'aan dawladda kaas oo 485 bilyan oo heshiis hubka ah oo Talyaaniga loogu saxiixay Imaaraadka Carabta sanadkii 2016 iyadoo la raacayo dawladda bidixda ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Matteo Renzi oo ay ku jiraan bambooyinka iyo gantaalo cabsi laga qabo in loo adeegsado dadka rayidka ah dagaalada Yemen. bishii February xukuumaddii Conte waxay ka tagtay awoodda iyadoo taageeraysa isbahaysiga ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Bangiga Yurub Mario Draghi. si kasta ha noqotee ka hor khilaafka u dhexeeya Roma iyo Abu Dhabi xiriirkooda ayaa si wanaagsan loo beeray. bilowgu wuxuu ahaa 2006 markii uu helay sanduuqa maalgashiga ee Imaaraadka fursadaha lagu iibsanayo saamiga shirkadaha Talyaaniga ah ee soo saara matoorada diyaaradaha Talyaaniga. ujeedada ugu weyn ee Imaaraadku uu maalgashaday shirkadahaasi waxay ahayd in la helo diyaarado horumarsan marka loo eego Washington oo ka cagajiidaysay in ay iibiso hubkeeda diyaaradaha horumarsan. sidaa darteed 2016 Abu Dhabi waxay qandaraas la gashay shirkadda Talyaaniga si ay u hesho 8 diyaaradood oo ay ku rakiban yihiin kaamirooyinka casriga ah, raadarada horumarsan iyo nidaamyada isgaarsiinta. marka lagu daro adeegyada taakulaynta saadka iyo tababarada, heshiis ku kacayay 316 bilyan oo euro. laakiin Imaaraadku weligiis ma helin diyaaradahan Talyaaniga sida laga soo xigtay ilaha qaar. laakiin tan kama hor istaagin Abu Dhabi in ay kor u qaado maalgashiga shirkadaha Talyaaniga iyada oo 2014 labada dhinac ay samaysteen heshiis weyn oo markani ahaa dhinaca duulimaadyada rayidka ah. markii shirkadda diyaaradaha ee Imaaraatiga ee Al-Ittihad ay iibsatay 49 saamiga boqolkiiba ee shirkadaha duulimaadyada Talyaaniga. sanad gudihii Abu Dhabi waxay maalgashi ku samaysay 1.7 bilyan oo euro shirkadaha Talyaaniga ah iyadoo qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaaran ee duulimaadyada dunida ee ay ku iibsanayso Imaaraadku saamiyada shirkadaha duulimaadyada dunida, iyadoo ujeedadu tahay in Abu Dhabi laga dhigo xarun caalami ah ee gaadiidka cirka. laakiin mar kale qorshahaasi Abu Dhabi ayaa si xun u waxyeeloobay oo fashilmay kadib markii shirkadda Talyaaniga ay ku fashilantay la qabsiga qaab dhismeedka duulimaadyada ee ay bixiyaan shirkadaha khaliijka. iyadoo waxaasi oo dhan ay jiraan, khilaafyadani waa tallaabooyinka iyo jihooyinka diblomaasiyadeed ee Talyaaniga ee bariga dhexe bilii la soo dhaafay oo ka cadhaysiisay Imaaraadka oo ay ugu horeyso Talyaaniga oo u janjeedha inuu xoojiyo iskaashiga military ee uu la leeyahay dalka Qatar, gaar ahaan dhinaca badda. xiriirka Roma iyo Qatar ayaa bilowday 2017 markii ay gadoomiyeen dalalka khaliijka, markii Doha iyo Roma ay soo gabagabeeyeen heshiis ku kacayay 5 bilyan oo gini si ay u iibsato Qatar 7 markab oo badda ah, iyadoo qayb ka ah heshiiska iskaashiga militariga ee ballaaran. dhowr sano kadib 2020 Qatar waxay heshiis cusub la seexatay shirkad Talyaani ah si ay u xoojiso heshiiskii hore ee maraakiibta dagaalka, taas oo sii kordhinaysa muhiimadda oo noqon karta in Qatar ay ku socoto wadadii ay ku noqon lahayd awoodda wadamada Carabta ah. waqtigan la joogo, Iiraan waa dalka kaliya ee ku yaala gacanka oo leh maraakiibta badda hoostooda mara, balse sanadihii la soo dhaafay waxaa goobjoog laga ahaa danayn ballaaran oo ka timi Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxayna u muuqataa in heshiiska Qatar sidaa darteed uu kaga cadhaysiiyey Abu Dhabi oo u aragta Doha in ay tahay kan la xifaaltamaysa. sanadkii 2020 dabiiqadiisii, wasiirka difaaca ee Qatar wuxuu ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay maraakiibta Qatar oo lagu qabtay Talyaaniga, taas oo muujinaysay heshiiska labada dhinac in uu u socday sidii loogu talagalay. isla mar ahaantana Roma waxay cunaqabateen dhanka hubka ah waqtiga ay saartay Imaaraadka sababo la xidhiidha kaalinta ay ku lahayd dagaalka Yemen. lalamana yaabi karo in ay ka cadhaysiiso Abu Dhabi. sidoo kale farqiga u dhexeeya aragtida faylka Liibiya wuxuu si ballaaran saameyn ugu yeeshay Imaaraadka iyo Talyaaniga, umana muuqato in Talyaaniga ay ku qanacsan tahay isu soo dhawaanshaha iyo taageerada joogtada ah ee Abu Dhabi ay siinayso
janaalka dalka libiya khaliifa haftar oo ku adkaysanaya inuu ciyaarayo doorkiisa qaswadida ee libiya. si kastaba faylashani ayaa soo saaray muuqaalka khilaafka imaaraatiga iyo talyaaniga. marka laga eego dhoofinta sanadkii 2020 talyaanigu wuxuu ka gudbay wadanka 11aad ee wadamada hubka siiya dalalka khaliijka isagoo galay kaalinta 9aad ee dunida, waxayna hadda ku jirtay dalka talyaaniga kaalinta 2aad ee midowga Yurub ee siiya imaaraatiga hubka ugu badan marka laga reebo dalka Jarmalka. taa ka sokow waxaa jira in ka badan 600 oo shirkadood oo talyaani ah oo ku sugan qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha imaaraadka, gaar ahaan dhinacyada dhismaha, tamarta, badeecadooyinka, amniga, difaaca, bangiyada, caymiska iyo aerospace. ciidamada talyaanigu waxay adeegsan jireen saldhigga almihnaad ee imaaraatiga ilaa iyo 2002 si ay isugu xidhaan cutubyadooda militariga ee ku sugnaa Afghanistan, Kuwait iyo Ciraaq. ka hor inta aysan saldhig military oo rasmi ah talyaanigu ka samaysan almihnaad 2015 kuna beegnaa ololihii isbahaysiga caalamiga ah ee ka dhanka ahaa dowladda islaamiga ah ee Ciraaq iyo Shaam. talyaanigu wuxuu leeyahay in ku dhow 40 saldhigyo military oo caalami ah oo ka baxsan xuduudiisa oo ay ku jiraan 17 howlgal oo Afrika ah. sidoo kale wuxuu leeyahay talyaanigu saldhigga militariga ee Djibouti oo ah geeska Afrika iyo marinka Baabil Mandab